Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Xeer Gaabo ku kala diray gaadiidkii hawlwadeenada ka shaqeynayay waayigelinta doorashooyinka isku sidkan ee maalmaha soo socda laga filayo inay ka qabsato Soomaaliland. Komishanaar Cabdiraxmaan Daxood iyo gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay ambabaxa shaqaalaha iyo gaadiidkan shaqeynaya waayigelinta deegaanada gobolka Sanaag iyo halkaasina fariin waayigelin uga diray dadweynaha magaalada Xeer Gaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Halkan maanta waxaan ku kala direynaa shaqaalihii loogu talagalay iyo gaadiidkii loogu talagalay waayigelinta doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Shaqaalahan oo ah shaqaalihii waayigelinta ee gobolka Sanaag guud ahaan oo loogu talagalay inay guriguri iyo magaalo magaalo iyo tuulo tuulo u tagaan iyo degmo degmo oo ay dadkana u sheegaan meesha laga codeynayo, goobta codeynta iyo dhammaan wixii la xiriira doorashooyinka iyo golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka. Gobolka Sanaag degmada Xeer Gaabo waxaan halkan ku kala direynaa 22 gaadiida iyo 22 shaqaalihii komishanka ka socday ah oo wacyigelin ku soo sameyn doona haddii la ilaa degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinkaba. Waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa inay u diyaar garoobaan 23 May inay dhici doonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo mar wada qabsoomi doona haddii la ilaa, ama sida kale marka loo dhigo labada doorasho ee isku sidkan, haddii la ilaa inay u diyaar garoobaan gobolka Sanaag. Dadweynihiisa waxaan kula dadaalmaynaa inay si nabadgelyo ah ay ugu diyaar garoobaan una codeeyaan haddii la ilaa, uu qof waliba waajibkii codnimo ee codkiisa ah uu guto isagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta iyo nabadgelyada waddankaba haddii la ilaa. Dhalinyaradan iga dambeysa oo qodobka wacyigelinta sameyn doona waxaan kula dadaalmayaa inay tuulo tuulo iyo goobgoob baabuurta u gaarsiiyeen wacyigelinta u gaarsiiyeen haddii la haydaa. Komishanka waxaan xaggan ka sii sheegayaa, komishanku wuxuu xil saaran yahay diyaarinta doorashada agab, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto ciidan. Maanta komishanka doorashooyinka wuxuu caddeynayaa in degmo walba ay taalo agabkii doorashada ee loogu talagalay inay qabsoonto 23 May. Waxaan runtii u mahadnaqayaa gudoomiyaasha ama iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo xaqayaasha komishanka ee gobolka Sanaag oo runtii iska sii hawlgalay hawshan, iskuda dabariday. Wax dhulka ka yaalana aanu jirin. Sidaa waxaan ku cadeynaa in komishanka doorashooyinku diyaar u yahay hawshiisii inuu guto haddii la haydaa. Yunus Sheekh Axmed, Star TV, Xeer Gaabo. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.